ururka Taladoon oo ka mid ah ururadaas ka shaqeeya horumarinta deegaanka Puuxoodle ayaa ka soo horjeestay doorashada dalada ururada dhalinyarada gobolka Cayn oo dhawaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Puuxoodle ku qabatay magaalada Puuxoodle xarunta gobolka Cayn. Gudoomiyaha ururka Taladoon Juweeriye Cabdiraxmaan ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha looga reebay doorashada dalada ururada dhalinyarada gobolka Cayn. Ururka Taladoon oo ka mid ah ururada ka shaqeeya horumarinta deegaanka Puuxoodle, qaar ka mid ah xubnaha ururka Taladoon ayaa iyaguna halkaas ka hadlay isla markaana Fredder u diray wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puuxoodle iyo sidoo kale wasiir Jaamac Faarax oo ay sheegeen in wasiirku uu ka dambeeyey in ururka Taladoon laga reebo doorashada ee dalada ururada dhalinyarada gobolka Cayn oo dhawaan lagu qabtay gudaha gobolka Cayn gaar ahaan Puuxoodle. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta halkan waxaa isku yimid dhammaan xubnaha ururka Taladoon oo ah urur ka jira magaalada Puuxoodle. Ururku dhammaantood waxay ka cabanayaan wasiirka dhalinyarada Puuxoodle, wasiir Jaamac Faarax Muuse, oo si toos oo cad anagoo aqoonsigii iyo shahaadooyinka ururka haysana iyo cadeymihii ka uga reebay xubnihii ururka shaqeynayay iyo dhammaan ururka doorashadii dalada gobolka Cayn ee Puuxoodle. Wasiirka, waxaan rabnaa dhalinyaradan inay fariin u direyso oo ay leedahay daladii shaqeynaysay ee gobolka Cayn ka shaqeynaysay inaadan horeyna aadan u taageerin, haddana aad rabtid inaad aad ka reebtid doorashooyin iyo dhammaan wasaaradaba. Wasiir, waxaan ku leenahay dhalinyarada kama qabato inaad si gaara aad u reebto iyadoo dhammaan ururadii kale ay joogaan, iyadoo ay jiraan ururo aan shaqeynayn xafiisyo lahayn. Waad arki kartaan booradihii iyo waxqabadyadii ururku u leeyahay kana soo shaqeeyay. Ururku waxay dhiseen wadooyin kala duwan, waxay qabteen wacyigelin, saa darteed umaad qiimeynin kumaana tixgelin. Halkan waxaan ku haynaa shahaadadii wasaaradda, aqoonsiyadii heer degmo, kii gobolka, kii agaasimaha. Waxaan rabnaa Taladoon, maadaama aad doorashada ka reebtay adiga sharcigaagana aad ku reebtay ee sharci wasaarad iyo dabeetoona aadan ku reebin, inaad ururkan aad u caddayso sababta aad uga reebtay. Waxaa jira waqti dheer oo aanu rabna inaanu xallino hawsha doorashada ururka Taladoon sababtii looga reebay, laakiin wasiirku wuxuu noo sheegay inaanan hadlin, uu noo hanjabay inaadan aanu aaminsano, inaanan saxaafad aanan ka hadlin, inaanan sheegin wixii jira. Wasiirka, waxaan u caddaynaynaa waxaanu nahay urur isxilqaamay oo dhalinyaro oo shaqadii aad qaban weydeen gobol ka qabtay, sidaa darteed anagu ma nihin dad aamusaya, dad loo hanjabi karana ma nihin. Waxaanu nahay dhalinyaro idinka muwaadisan, idinka waxaad qaban weydeenna qabtay. Wasiir, waxaanu kaa rabnaa inaad sheegtid mar kasta wasaaradda iyo heer dowladeed iyo mid gobolba, waxaanu sheegaynaa dhalinyaradan markhaatiyaal bulshadooda og, sharciyo iyo kala dambeyn bay leeyihiin, aqoonsiyay haystaan, xubno kala duwan bay leeyihiin. Qof iyagu si gaara aad u wadateen oo aad nagu soo dirteen oo idinku rabay inaad dhalinyaradii ka jirtay gobolka aad isku dirtaan ayaad noo soo adeegsateen. Siyaabaha iyo siyaabo kaleba xubnaha ururku waxay sameeyeen inay ka qabsadaan gudoomiyaha shir. Markii ay shir ka qabsadeen, waxay gudoomiye kale ku doorteen gacan taagasho shir ay u dhammaystiran yihiin xubnaha ururku, oo gudoomiye ay doorteen Juweeriye Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Kadib ururku waxaa qabtay, markii loo eegay xeerhoosaadada gudoomiyahaas u yaala iyo sharciyada ururka u yaala, ayaa qabtay. Bacdin sidaas ayaa lagaga tanaasulay, xilkiina lagaga qaaday oo lagaga xayibiyay gudoomiyaha, xubnaha ururkuna ay ku doorteen cod gacan taagashaa. Sida walaashay iga horreysay ay ka soo hadashay, ururku waa urur waxa layaa deegaanka ka shaqeeya, oo waxa weeye dhalinyartii deegaanka oo micnihii u istaagtay sidii bulshada iyo waxa weeye deegaankooda ay wax ugu qaban lahaayeen. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa ururkan waa urur dhalinyaro ah oo waxa weeye ku midoobay danta guud ee deegaankooda. Sidaa darteed waxa weeye ururkan waxaa la yidhaahdaa in mudaabu soo shaqeynayay. Dee urur waxa weeye micnihii ay bulshada deegaanku markhaati ka tahay inuu waxa weeye waxqabadkiisa iyo waxaa la yidhaahdaa jiritaankiisaba inuu waxa weeye dee urur jira uu yahay. Marka waxaan doonayaa galabta inaan micnihii halkan ka iftiimiyo ama aan ka yaro sheego waxa la yidhaahdo waxyaabo yarar ama waxa la yidhaahdo caqabado ururka lagula kacay ayaan dhaweyd oo waxa weeye uu la qabanayay doorashadii dalada ee deegaanka ay ku midaysan yihiin ururadu. Waxaan waxii aanu ka micnihii ka cabanaynaa waxa weeye wasiirka dhalinyarada ee gobolka
oo waxa weeye een ururkan si gaar ah waxa weeye ugu tacdiyay doorashadii ururada ay ku midaysnaayeen ee dalada een waxyaabaha aanu kaga cabanayna waxaa ka mid ah in waxa weeye ururkan isagoo micnihii bulshada deegaanka ay markhaati ka tahay in urur jira uu yahay wigagii dhaweyd waxa ay qolyahan wasiirka iyo kooxdiisu ay noo mirnayeen hawada in ururka taladoon caqabadihii uu haray ay ka mid ahayd ishaysasho uu ishaysto iyo weliba guddoomiyaal isgarab yaacaya waxaan halkan ka caddeynaa inaysan arrintaasi jirin ururku wuxuu leeyahay hal guddoomiye ururku wuxuu leeyahay guddoomiyihii boordka ku-xogeenkii boordka xubnihii guddida fulinta iyo weliba xubno kale oo hoose oo ilaa agaasimihiisii iyo afhayeenkiiba leh waxaan markaa caddaynaynaa ururka inay guddoomiye ka tahay juwari cabdiraxmaan cabdilaahi kana mid ahayd xubnihii ururka inta badan usoo dhabar adeegay ururku markaa wuxuu leeyahay sidoo kale xeer hoosaadyo ayuu leeyahay qabta qofkii sharciga ururka ku gafa reeba sidaasna lagaga tanaasulo ururku wuxuu soo dhaweeyaa xubin kasta oo shaqaynaysa waxaan soo dhaweynaa sidoo kale dhallinyarada deegaanka baaqaas wuxuu ku salaysan yahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirkeeda iyo dhammaan dulan intii wax ka qaban kartaba inay wax ka qabtaan waxaan leeyahay oo aan ku cambaaraynaynaa wasiirka iyo xubnihiisa markay yimaadeen magaalada buuhoodle meesha ay wax ku soo kordhin lahaayeen gobolkoodii waxay u horseedeen tafaraaruq bay u horseedeen waxay u horseedeen inay dhallinyaradii iska hor keenaan haddeer toona aad arkaysaan ururadii ka jiray ee dhammaantood ka shaqayn jiray howlaha guud ee danta guud ka shaqayn jiray ee ay ka gaabiyeen dowladihii shaqooyinkii loogu talagalay dowladda hayay waxay ugu talagaleen inay baabiiyaan waad aragtaan haddeer urur si fiican u shaqayn karaya ma jiro waayo urur kasta waa la kala jabiyey waa la marin habeebiyey dhallinyarada qaar loo hanjabo qaar laga kansalo aqoonsiyadii wasaaradda xuseen xasan cadde telefishinka caalamiga kalsan tv